Wasiirka cusub ee wasaaradda kheyraadka biyaha ee Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta kormeeray xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyadoo ay weheliyeen masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Awale Ibrahim Shirwa. Waxaan warbixin ka siinayay kormeerkaasi marayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Saleeban Cabdi Looliye. Sidoo kale waxa uu wasiirku isla maanta dhagax dhigay mashruuc biyo ballaarin ah oo magaalada Berbera laga wado gaar ahaan xaafadaha dhinaca badda xiga ee loo yaqaan Batalaale. Waxaan ku helinayay dhagax dhigaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Waxaan ugu horeyn ka warbixiyay biyo ballaarintaasi iyo beebka cusub ee la dhigayo goobtaasi marayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Saleeban Cabdi Looliye. Sidoo kale waxa uu sheegay marayuhu inay maal gelinayaan biyo ballaarintaasi dowladda hoose ee degmada Berbera. Maanta halkan waxaan u taagannahay dhagax dhiga 12 kilomitir iyo 700 oo mitir oo ay degmada Berbera ay fulinayso ay meel gelisay uguna deeqday wakaaladda biyaha Berbera. Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaanu maanta hawsha muhiimadda aad garan kartaan ee fiditaanka degmada ka qayb qaadanayso. Maanta Batalaale waad garan kartaan meelaha ugu quruxda badan bay ka mid tahay degmada. Waxa la dhismi weyday, wax kale maaha, waxa weeyaan biyo la'aan bay la dhismi weyday. Beebka waxaan rajaynaynaa maanta in wax badan oo jira oo baahi badan oo taagan maanta inaynu kaga bixi doono. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Berbera iyo xogayaha degmada oo dhammaantood mar walba heegan oo ah shaqo kasta oo socota. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo runtii waqtigaanu hawsha bilaabaynay ee xaaladda dunuufeed aanu ku jirnay na garab istaagay. Hadday mid shidaal noqoto iyo hadday mid taageero noqoto, runtii isagu dhaqaale badan geliyey wakaaladda biyaha Berbera. Markaa farxad bay noo tahay saacadda wasiir inaad maanta nagala soo qayb gasho adigoo bilaaba oo aad Berbera meeshii ugu horreysay kormeer biyood aad ku tagto ay noqoto maanta. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo xogayaha maamulka dowladda hoose, iyaguna sheegay inay si weyn uga qayb qaadanayaan sidii ay magaalada Berbera biyo u heli lahayd, isla markaana ay sanadkan 2020 ugu dareen miisaaniyadda lacag dhan $150,000 oo dollar. Saacadda wasiir mashruucan wuxuu ka mid ahaa mashruucii 2019 xildhibaanada golaha deegaanka ay ansixiyeen. Waana mashruucii ka yimi xaafadaha ee shanta xafadada magaalada xogurunti laga soo ururiyay 2018 ee lagu diyaar garoobay 2019 xogurunti laga soo ururiyay ee biyo ballaarantii iyo baahidooda rasmiga ah ee weeye. Waxa maal gelisay dawladda hoose magaalada Berbera, waxaana fulinaysaa in wakaaladda biyaha ee wasaaradda ay ku xiriirsan. Wasiir miisaaniyadda waxa la sameeyay 2018 bishii 9aad, waxaan ugu qorsheynay in magaalada fidinta biyaha inaan kala hadhin adeegyada aasaasiga ah iyo degsimada aan kala hadhin. Markan anagu ogna dhayeen aanay wakaaladdu dhaqaale ballaaran lahayn, iskuna halayn karin mar walba hay-adaha noo imanaya in qorshaha degmada lagu daro. Markaa lacagtan waxaa loo qorsheeyey in magaalada lagu ballaariyo biyaheeda si ay magaalada waxa dhibaato badan baa naga haysan jirtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in isbeddel aan caadi ahayn ninka dhalinyarada ah ee maareeyaha cusub Saleeban oo iimaankiisii qalbigiisu buuxo uu nisbada ballaaran ku sameeyey. Laba shayba reer Berbera maanta way ka baxeen: in kow biyo laga waroro biyo badan magaalada biyo la'aan, in ceelashii laga boqo waa ka baxnay; labana in beebkii magaalada gudaheeda xumaa iyo kuwii aan beebba u oolin ee beeb cusub loo dhigo oo magaalada biyo joogta 4 saacadood laydhka waxaa ka horreeya biyaha. Leerku waa faakahaysi, biyuhu laakiin waa daruuri weeye. Sidaa awgeed wasiir, waxaa farxad noo ah in dowladdii hoose ee degmada Berbera ay dhaqaalaha intaa leega $150,000 oo dollar ee miisaaniyadda ugu dartay, isla aan December ku jirno sanadka u dhammaanaya, iyo aanay weliba aanay dowladda hoose fulinayn. Waxaan ku leenahay inaanu ilaalino, hubino, xaqiijino sidii loogu talagalay waxaan moo socdaan. Maareeyaha waxaan ku wareejinay agabkii, waxaa kaloo ku wareejinaynaa dhaqaalihii uu ku shaqaynayey ee laga shaqaynayey dhulka lagu gelinayey. Runtii saacadda wasiir, waxaan noo farxada inaad nala joogto maanta oo aad nala aragto si ay magaalada Berbera gudaheeda uga socdaan biyo ballaarintii.
oo hadda intaa laga dhawaajiyay dhagax dhigeedii aynu sameynayno horeyna xaafadihii noogu daraa biyaha loo soo geliyay Burcasheekh ama Waraabowtaaga oo xaafadahani weligoodba biyo u tagi jirin maanta ay biyo leedahay saacadda wasiir biyaha halkan warwarka badan naga haysan jiray sanad ka hor aad iyo aad bay dhibaato nooga haysatay laakiin maanta warwar kama qabno badi waxa weeyaan halka aan joogno maanta biyada la joogo waxa dareemaysaa kulaylka jiray iyadoo weliba jiilaal tahay baahida biyuhu inay biyadu keenaso waxa kaloo wax lagu farxaa meyrku wuxuu yidhi wixii aan qabsanana ka macaan wax umad kale inoo keento laakiin waxaan rabaa inaan halkaa ugu daro baahidu marka ay jirto markay ummadu san wax u qabsato waxa dhib yar in qofka kale ee kula shaqeynayaana uu ku dhiirado marka arrintan waxay hormuud u tahay in dadku waxay karayaan qabsadaan kabacdina ay soo jiitaan ummadaha kale oo si fiican loo iibgeeyo wasiir waxaan halka kaaga sheegayaa in magaaladani ay leedahay ay ka mid tahay magaalooyin kale master plan oo biyaha ah insha allahna dee marka ay ku fududaan doonto sidii aad ugu iibgeyn lahayd ama kharashad ugu heli lahayd waan kugu soo dhaweynayaa inaan hadalkana hadalka ka tiraado wasiir ku soo dhow marka tala la helaa wax qabad la helaa runtii wada saabka meyrka maareeyaha xoghayaha ragga halkan joogay iskugu yimi isku duubni waxaanu arkaa inay isku duubni iyo wada shaqeyn wax ku qabteen haddii aan wada shaqeyn jirin wax alla wax la qaban karaa ma jirto wax fulayaana ma jiraan aad iyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa idinkaa ka wada markhaat kacay oo sheegay in hawsha inay wada jir u gasheen haddii sidaa isku duubnaataan berbera waxna waa tarteen waxa dambena waa tari doontaan waa u dhammaystiri doontaan sidaan qabo waa ku mahadsan tihiin kulaylka aynu joogno waa diisembar cadceeda dhiisku inaga daayo marka ay julaay iyo ogost joogtana maxaad u malaynaysaa berbero xilligaas oo kala biyo beesha ha taa ka dagaalamaysaan ogsoontihiin waa taa ay qorshayaasha u samaysanaysaan bacad baynu joognaa hadalka waxba ku dheeraan maayo waxaan leeyahay waa idin bogaadinaynaa waxaan leeyahay guulaysta maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera